safiirka safaaradda soomaaliya ee dalka shiinaha danjira cawaale cali kulane oo ka warbixinayay xaalada muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool dalka shiinaha si gaarana gobolka wuhan ee kuu ka dilaacay caabuqa koornaha dad badanna dalka shiinaha ugu dhinteen qaar kalena la il daran yihiin safiir cawaale kulane ayaa sheegay in gobolka wuhan ay ku nool yihiin kudhowaad afartan qof oo soomaaliya kuwaasi oo u badan arday wax ka barta shanta jaamacadood ee gobolkaasi ku yaaldha kuwaasi oo kale a wuhan university hajung universityscience and technology wohan university science and engineering china university danjira cawaale cali kulana ayaa intaasi ku daray in dhammaanba muwaadiniinta ilaa iy hadda ay caafimaad qabaan ayna tilmaamo caafimaad ka heleen hay-adaha caafimaadka ee firaskan korona la tacaalaya sidoo kalena xiriir lasoo samaynaya safaaradda oo xilli walba diyaar ula ah inay caawiso safiir cawaale ayaa ugu baaqay muwaadiniintaasi inay qaataan taalooyinka caafimaad ay bixinayaan hay-adaha si cudurka usii faafin oo loo xakameeyo cabdirashiid maxamuud maxamed star t v